kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah: Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya iyo wabdi uu hoggaaminayo oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kadib maalmo kooban ay ku maqnaayeen Sacuudiga; madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo kulan la qaatay dhiggiisa dalka Uganda kadib socdaal uu ku tagay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda; General Xuud oo ku baaqay in farmaajo laga hortago socdaalkiisa beledweyne isla markaana shacabka beledweyne ugu baaqay inay hub ka qaataan; madaxweynihii hore ee dalka oo kulan gaar ah la qaatay safiirka Jabuuti ee Soomaaliya; maamulka gobolka Mudug oo soo saaray digniino adag oo la xiriira maalmaha ciidda; iyo dagaallo culus oo u dhexeeyay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Gedo. Intaasina daawadayaal, waa qodobadii ugu waaweynaa wararkeena. Imika haatan u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka dhamaystiran. Waa arbaco taariikhda ay ku beegantaa 12 bisha shanaad sanadda 2020. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo soo booqatay channelkeena, ha ilaawin inaad subscribe tiraahdid, kadibna aad furatid calaamada gambaleelka si ay kuu soo galaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaadi jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walbo dalkeena dib u celin kara. Aynu ku bilownay Ra'iisul Wasaare Roble iyo wabdi uu hoggaaminayo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya iyo wabdi uu hoggaaminayo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo xubnaha wabdiga uu hoggaaminayo ayaa dib waxay ugu soo laabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana soo dhaweyn ballaarin u sameeyey wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, xogeyaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ra'iisul Wasaaraha iyo sidoo kale madaxda la socota ayaa dalka Sacuudiga waxay u tageen inay soo cumraystaan, isla markaana maalmo kooban ayay halkaas ku maqnaayeen. Afhayeenka xukuumadda Macalimo ayaana boggiisa Facebook ku soo qoray, waxa uuna sheegay in Ra'iisul Wasaaraha uu ahaa mid halkaas u tagay inuu soo cumraysta, isla markaana dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xilligan wuxuu wadaa dadaallo culus, kuwaas uu ku doonayo in lagu dhameeyo khilaafkii u dhexeeyey midooda musharaxiinta mucaaradka, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana xilligan Ra'iisul Wasaaraha qorshihiisa qayb ka ah in 20 bishan shir kale iskugu imaanaya dhammaan lagu soo afjaro tabashooyinka ay qabaan midooda musharaxiinta mucaaradka, sidoo kalena dowlad goboleedyada labada ahna iyagan lagu qanciyo kulankaas. Kulankaas waa mid ay gadaal ka riixayso islamarkaana taageero dhaqaale ay ku bixinayso beesha caalamka, kuwaas oo danaynaya in Soomaaliya markaanay ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay. Waxaana la sheegay inay cadaadiska ku sii badiyeen xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo lagu tuunsan yahay in si gaar ah u garab taageen madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warka soo saaray kulan uu la qaatay safiirka dalka Jabuuti. Safiirka dowladda Jabuuti ee Soomaaliya Aadan Xasan Aadan ayaa waxa uu hoygiisa magaalada Muqdisho ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirka iyo madaxweynihii hore ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale xiriirka soo jireenka ee labada dal u dhexeeya, wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud Danjira Aadan uga mahadceliyey booqashada uu ku soo booqday hoygiisa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa boggiisa Twitterka waxa uu ku soo qoray: sharaf ayay ii tahay in uu isoo booqdo safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, ambaasador Aadan Xasan Aadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Jabuuti waxa uu ku tilmaamay dalka shaqeeyay dibudhiska Soomaaliya, waxaana uga mahadceliyey dadaalada dowladda Jabuuti ee dibudhiska Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay go'aanka dowladda Jabuuti ay ku garab taagantahay walaalahooda Soomaaliyeed, isagoo xusay in weligiis uusan ilaabi doonin. Intaas waxa uu raaciyey in Jabuuti ay la mid tahay dalal fara badan oo saaxiib la ah Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Jabuuti ay tahay dal walaal ah oo Soomaaliya garab istaagay waqti ay xaaladdu aad u adkeed. Jabuuti waa walaal iyo saaxiibna garab istaagay xilli xaalad adag ay ku jirto Soomaaliya, ayuu yiri madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Booqashadan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo dowladda Jabuuti bilihii lasoo dhaafay ay ugu yaraan 2 jeer ku eedeysay dowladda Jabuuti inay xagaldaacinayso Soomaaliya. Sidoo kale dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa hore loogu eedeeyey inay luminayso Jabuuti oo dadka Soomaaliyeed aysan u aaminsanayn dal kaliya daris la ah, balse ay u arkaan walaal u soo hiiliyey xilliyadii adkaa ee qaranku uu jabka ku dhacay, isla markaana shacabka Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwa ka niyad jabay dib u dhiska dalka iyo dowladnimada. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan la qaatay dhiggiisa dalka Uganda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kulan waxa uu la qaatay dhiggiisa dalka Uganda Yoweri Museveni. Labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka labageesoodka ah ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadda, iyadoo ay madaxdu isku raaceen adkeynta xiriirka qotada dheer ee ku dhisan iskaashiga iyo sidoo kale wax wada qabsiga. Madaxweyne Farmaajo ayaa u hambalyeeyey dhiggiisa dalkaas Uganda Yoweri Museveni guushii uu ka gaaray doorashadii ka dhacday dalka Uganda, isagoo u rajeeyey horumar iyo sidoo kale barwaaqo shacabka iyo dowladda dalka Uganda. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa socdaal waxa uu ku tagay dalka Uganda, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey isagoona kaga qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, kaas oo ku guuleystay doorashadii ka dhacday dalka Uganda markii lixaad oo xiriir ah.
waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya casuumaad gaar ah uu ka helay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni waxa uuna ku jiray madaxdii lagu casuumay caleemasaarka madaxweynaha dalka Uganda General Xuud ayaa waxa uu ku baaqay in farmaajo loo diido socdaalkiisa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan hoggaamiyaha jabhada ka dagaalamaysa gobolka Hiiraan General Abuukar Xuud ayaa si lama filaan ah waxa uu ku tagay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ciidamo hub culus sita iyo xuud waxa uu la tagay Beledweyne iyadoo in badan ay ku sugnaayeen duuleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Abuukar Xuud ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay inuu aad kaga xun yahay awood ku tumashada uu wali sheegay inuu ku dhaqmay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo General Abuukar Xuud ayaa dhanka kale shacabka gobolka Hiiraan waxa ugu baaqinaya ka dhidhiyaan socdaalka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaas oo la qorsheeyay inuu ku tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan xilligan General Xuud ciidamada uu wato uu la soo galay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay yihiin ciidamo diidan gabi ahaanba in uu halkaas yimaado madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxaana ciidamadan ay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka soo dego magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dhawaana hanba waxaa soo baxay warar sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku wajahan yahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan isagoona halkaas u tagayo in uu booqdo shacabka ku nool gobolka Hiiraan maadaama madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhowr jeer uu sheegay in wadahadal ay la bilaabin doonaan jabhadda uu hoggaaminayo Xuud inkastoo dhammaan wadahadalladaas ay noqdeen kuwo guuldaraystay waxaana baaqidii kala duwanaa ee kasoo baxay dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa in Xuud uu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay noqdeen kuwo uu iska diiday kadib markii uu ogaaday in shirqool ay u dhigay safiirada Soomaaliya kaasoo ah in gabi ahaanba xabsiga loo taxaabi doono haddii uu qaatay go'aan uu Muqdisho ku imaanayo General Abuukar Xuud ayaa dagaal waxa uu la galay culus ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya dagaalkaas ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ugu dambeyn Xuud iyo ciidankiisa ayaa waxay u bixeen duuleedka magaalada Beledweyne kadibna waxa sidaas magaalada ku General Xuud ayaa dagaal culus waxa uu magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kula galay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya waxaana waqtigaas wixii ka dambeeyay uu noqday mid iskaga baxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii ay soo buuxdhaafiyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo qaarkood laga qaaday Muqdisho waxaana uu ku sugnaa duuleedka magaalada Beledweyne wixii waqtigaas ka dambeeyay haddana waxa uu soo galay gudaha magaalada Beledweyne waxaana gabi ahaan uu diidan yahay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday uu yimaado magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan dagaal culus oo u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay gobolka Gedo dagaalkan oo u dhexeeyay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Carracase ee gobolka Gedo dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidanka dowladda Soomaaliya oo ka soo ambabaxay degmada Garbahaaray kuna wajahan degmada Balad Xawa ay weerar rajidgal ah ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaas ku dhuumaalaysanayay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in dagaalka Al-Shabaab ay khasaare xoog leh ku gaarsiiyeen welina waxaa socda howlgallada ay wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya kuwaas oo ah kuwa lagu xaqiijinayay amniga waddada xiriirisa magaalooyinka Garbahaaray iyo Balad Xawa ee gobolka Gedo dadka deegaanka Carracase ayaa waxay sheegeen in ay dareemeen cabsi weyn maadaama dushooda lagu dagaalamay waxaana deegaanka ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya oo wata gaadiidka dagaalka noocyada kala duwan waddada xiriirisa magaalooyinka Garbahaaray iyo Balad Xawa ayaa sidaan oo kale dhowr jeer waxaa ka dhacay weeraro culus kuwaas oo ay soo qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab isla markaana lagu beegsanayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ka howlgala halkaas ka hor dagaalka ka dhacay gobolka Gedo ayaa waxaa jira in ciidanka dowladda Soomaaliya ee ka howlgala gobolka ay wadeen howlgallo xoog leh kuwaas oo lagu baadigoobayo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay weeraro u qorsheynayaan inay ku soo qaadaan magaalooyin badan oo ku yaalla gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya waxaana xilligan ciidamadu ay yihiin kuwa ka diyaar garoobay in dagaalo iyo weeraro qorsheysan lagu soo qaaday ciidankaas ku sugan qaybo badan oo ku yaalla gobolka Gedo dowladda Soomaaliya iyo gobolkaas waxay geysay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran waxaana ciidamadaas yihiin kuwa si joogta kaga howlgala gobolka iyagoo ka hortagaya falalka amniga la diiwku ah kuwaas oo isugu jira dilalka qorsheysan iyo qaraxyada ka dhaca gobolka Gedo ugu dambeynna maamulka gobolka Mudug ayaa soo saaray go'aanno la xiriira maalmaha ciidda gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Cabdiladiif Muuse Nuur ayaa waxa uu shir gudoomiyey shirka amniga ee gobolka Mudug shirkan oo isbuucla ah ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug taliyaha ciidanka daraawiista gobolada Mudug iyo ceyn iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda raxfaanka ee gobolka Mudug gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Puntland Cabdiladiif Muuse Nuur ayaa waxa uu faray bulshada gaalkacyo inay goobaha salaadda ciidda lagu dukanayo usoo qaataan saliyada salaadda iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee loogu hortagi karo faafitaanka cudurka COVID-19 waxa uu hadalkiisa intaas ku sii daray in laamaha amniga gobolka Mudug ay dardar gelin doonaan howlaha sugidda amniga isla markaana bulshada looga baahan yahay in ay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka dowlad goboleedka Puntland si looga hortago wax walba oo amniga qalqal gelin kara oo ka dhici kara deegaanada maamulka Puntland inta lagu guda jiro maalmaha ciidda
saraakiisha ammaanka ee dowlad goboleedka puntland ayaa dhowaantaanba waxay xoojiyeen howlgallada amniga lagu xaqiijinaya ee laga sameynayay deegaanada maamulka puntland waxaana soo badanayay howlgallada ciidamadaas ay sameynayaan xilliyada saqda dhexe ee habeenkii ah waxaana ay yihiin ciidamadaas kuwa qaatay go'aankii ay soo saareen saraakiisha ammaanka dowlad goboleedka puntland kuwaas oo ciidanka amray in ay bilaabaan howlgallo qorshaysan kuwaas oo laga sameynayo magaalooyin badan oo ku yaalla deegaanada maamulka puntland si gaara saraakiisha waxay u soo hadal qaadeen magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug maamulka puntland ayaa aad wax ugu adkeeyay amniga guud ee deegaanada maamulkaas inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee ramadaan waxaana saraakiisha iyo ciidamada maamulka puntland ay laba jibaareen howlgalladii markii hore ay ka samayn jireen deegaanada maamulka puntland iyagoo dhammaan howlgalladaas ay sheegeen inay yihiin kuwa lagu xaqiijinaya amniga guud ee deegaanada maamulkaas waad ku mahadsantihiin la socodkii lasaanqaadka warkeenna.